السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت إذا قال جان جعل جرى الكيك وحرر عاد بعدي السلام ولا شيء سعدي ودي لا سكسون وقد ناكسن ما لي وناكسن وقتي ربوي أنت وناكسن أنتي هبين وتأسيد ذي كلا هبين وناكسن وقتي ربوي أنت هاي هذا قلبت هذا دورت هذا عسرت هذا عشت هوا حين لا أنت إلين تهوا لن أو وناكسن وأكحو ما هاي مع الهرب لون عليك قاضي وأهتينا مالك ست فيديو سو قلنا بل أكشلي وحواوي شورت قلبيسي حاوي اي دين ماما وا عاجسنا سهرن ولا سعتين واسكع عاجسنا هادنا وحا كو دي قبو دارن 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 درنا يا افرن و هايو سو ماركا اني ما مدح زيت حنوناي سو سدا دراديد وي سورت كليويسنا فيديو سو هر فريستو انو عاجسن وحا كو داي شي لغنا هايو يا دك قرب دوو غينا يجعشي هين ماركي اركان انو حنو سنده وي كمرغونا مو صمك حاجة ده اللي استحوها مركافي ناتي دو كلاتها إن شاء الله أصحابت هذا لو ذاك وحياري أت كاسو جايين بل سواء إن كم حد عندنا سيدا وناكسنا تيم كقروح البدن أي سيسن سيدا وناكسنا أي وسمرتين ده كي كومنتي هذا قروح البدن أي سو دراي ده ما أنتي محايني لا يحي I love you guys سعوا وحاربا إن شاء الله سان ورك إنكم بدنين فيديو بدن عربا إن أدور إن شاء الله إن ina caawo idinkaga faa'iiday kareemada inta hareen soo caawla walaba isku qabanaya soo season video yaasha video gaashin yaadin kana uga bogtiin eesan idinku ugu dheeraadin soo hadda meeshan waxa ii yaalo laba cream ay yaalo glowan cream waa marka laba shaqo difference kala qabtaan soo marka kana ku hormaraya waa arkeysiina maleena golden beauty ku qoran golden beauty gan waxa lagu tala galay gabdhaha hooska wajiga uga jiro you know dad ma raftay markii ku aqfadiyaan wa dareeme madawg meelahan ugu jiro dadna waxa jiro markii wajigooda ah xogaa ay ka fog yihiin inay xogaa hoos maal dhahamse you know shadow amal inuu ku jira dareeme saam fantis hoos hada fahmeen shadow ay qofka islaak shadow wa fahmeysi qof walba shadow fahmaya so shadow inuu ku jira waa u maleysa ama mugdi qofkaas inuu wajigiisa hoos ku jiro kale taa u maleysa so waxa lagu talagalay dadkaas inay yaani iskaga saaraan mugdi ku jiro waan arkeysin sawirka suu egeyahay cream kana waa cream whitening leh masha Allah oo aad u fiican waana pomato asoon waxna lagu darinaa clinic isla isticmaalaya laakiin hadii aad wax ku darsatid waxa waa hadii aad wax ku darsanaysid waxa waa wajigaaga markuu madawga ka bux kadib aa wax ku darsan kartaa laakiin hada ma ahan waa kasa creamka waa kasa suu egeyahay screenshot ka qaad insha Allah meel alla meesha joogtid waa ka soo gadan kartaa arkeysiina maleena sifacanna waa aragtiina jeclahay asigane maxaa dhihi jiray mostly dadkeena waxay jecel yihiin oo dhibaatada ugu badan ay uga imaataa xitaa waxyaalaha la isku qasaayo sembri waa idin sheegaa iskaraaf waxaa isku qasaysiin wax waxaa fiican keligood in la marsado waxaa ku fiican natiijadooda inaa ogaatid laakiin hadaa wixii isku qastid wax natiijo haba yaraatay ka imaanaysa ma jirto laakiin marka hadda kale taa soo gelinaa creamka whitening kale isku cadayo kale taa kuwaas excuse well han kara sida hadda gabdhaha dhaqso rabaan kale taa inay yaani oo jirkooda cadaado ama arooska galaayo ama you know meel u socdaan kale taa also skin kaaga lama horan u yahay ama aroos u socdo ama ha u soconin ama meel aad ama kaliga ahaa ama you know whatever waxa bay skin kaaga lama horan waayay ma ahan inaad yaani zayt ka dhigtid qofku is qurxina laakiin si normal oo aqli ahna soo qurxi aad oo fiican tahay soo markii koomarkii waxa isku dareysid horta koomarka finan baab inaysid marka haara baab inaysid marka guud baab inaysid saddexdaas buu xakaala dardaar ma wadiga inaana wax ku qasin hadii lagu dhaa creamkan marso creamkan suu yahay u soo marso hadii lagu dhaa creamkan whitening lagu talagal wajigaagadan uu nadiif yahay oo ah cream marsato oo creamkas effect ku gaarsiiyo please ha sii marsanin kareemo waxaa jira qofka markuu marsado kale taa wajiga uu xafxafa ama uu ololaasa u taqaaniin buu oo yacni kuleela uu dareema qofkii markuu kuleel dareemana wajiga intii intuu ka gubanaa asoo laakiin ma dareemayo wuxuu u maleeyaa inuu wax kale la gududanayo kadib wuxuu sameynaa wuxuu dhahaa wajiga iga halaabsan waa kareemka oo dhab ku siisiina kareemka isticmaalaysa waay haddaa joojisid uu ka baabaa waxaas laakiin guduudkii kugu jira ama wajigaagii oo kuleelkii wali haayo hasiha isticmaalin wax oo yaani si hurinaayo ama wax oo wajiga si gubaayo ama wax oo wajigi ay is dhaysato kala wuu qaboojinaa
ha isticmaalina wajiga time si uu asiga u relax kareeyo oo time muqaato because skin ka sensitive way wax walba ma dul qaadan karo waana ogtiin idinka walaakiin mar walba xawaay yaa degdegsiimo door ma dhashaa maqal jiray soo degdegsiimada aad u jeceshiin waxa arteen wixii oo bil lagu qabanayo ina ku qabatiin week ku qabatiin arteen wixii week lagu qabanayo one day ku qabatiin soo aqalba noqonayso ana simbir waxaan jecla qofka duu is qurxinaayo gabar ha ahaato hooyo ha ahaato maxaa lihi jiray maama ha ahaato maama naftirkooda waxaa waaye hooyooyinka waaweyn oo gabdhaha u joogaan oo loo aroosa oo kaal iska arka waxaa waaye is qurxiska lagama reebin laakiin still waxaa aaminsanahay yacni qurxiskii inaad si aqliyeysan oo reer magaal ahya isku qurxin kartid saasaa aaminsanahay soo markii kareemkii kan waaye saas uu egyaha kareemka ilaarkaysi soomaaha kana kusoo haray maadaama videoga ku dheeraada kana kusoo haray kareemkan waxaa isticmaali kartaa markii oo yaani markii uu kan oo haarihii ama mugdigii kugu jiray uu kaa baxo aa isticmaali kartaa whitin bisaa loogu talay kareemkan wax kale shaqo kale ma qabto saa arkaysiinbo subaa ku qoran soo kareemkan whitin bis uu qabtaa kanna wuxuu qabtaa haaraha inaa laiskaga saaraa loogu talagalay haddii aa u baahan tahay labadoodana saana u qabanaa because hadhow inaa isoo weydiinaysa inaa ogaha mugido soo saana u qabanaa labadooda screenshot ka qaado meesha aa u baahan tahay markaas inaa kasoo gadatid waa kasoo gadan kartaa laakiin muhiimad waxaa waaye labadooda inaa isku darin waa ogaa dad qaarkood inay sameynayaan ay isdhahayaan haartina kaa baxdo wejigna ha ku cadaado waxaas ma jirto wejiga marka hore daawey oo daawadiisa saxda ah mare sidii saxda ee u tahay oo lagu sheegaa u mare markay mugdiga kaa baxo wejigaaga hooska ama shadowga ku jiro kaa baxo kadib cadey oo qurxiyse yacni waa inoo adunka step by step waay adoo is waxba qabanin haddaad dhahdid oo wixina isku shaqo ahayn haddaad ahad wixii isku daraan wax kuma soo kordhinayaan haddaad kii ka laga bilaaba intaa ka boodid ah kii oo yaani loogu daba marsiinayo ku hormarsiisidna wax ay ku kordhinaysaa ma jirto soo marka subagan saan u egyahaa sigana sugaa in tusee ilmaha yaro hoos gudaha ku jiro saana u egyihiin mujada sidaa buu u egyahay soo marka insha allah kareemkan whitin bisaa loogu talagalay loyal beautyna waa la dhahaa soo waxaa loogu talagalay bis in oo wejiga kuu cadeeyo kuna qurxiyo kala qurux badanna uu ku siiyo nothing else loogu talagalay kannas dabcan saa idiin soo sharaxo hore aad videoga ka aragteen waa ku mahadsantihiin daawashada videogan waana idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad mar walba igu taxan tihiin waana idin salaamaha walaashiina sacdiya oo idin dhehaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu